maanta xaaladaha la helay maanta waa 24 saac la soo dhaafay waa 13 qof wey 10 lab ah ama rag iyo 3 dhadiga Soomaaliland waxaa laga helay 5 8 Soomaaliland waxaa laga helay 8 Banaadirna waxaa laga helay 5 isku darkooda marka waa 13 da'du maanta laba da' kaliya aad ugu badan tahay da'da 20 ilaa 39 waa 100% 77 laakiin da'da 40 iyo 39 jirtaana waa 23% marka halkaas 100% ku tahay maanta 22 jir ka yar labana hayo 60 sano jir iyo ka badanba maanta lama hayo dhimashadu maanta waxay ahayd wax dhimasho maanta ma jirin الحمد لله واحد ما شاهي ما أنت مجرين ترى ذا جود اللي ما شد وضن كرنا واللحن يتضوادي أول هرا الله شيعي واحد كبوك ستي لبقي يتوان قفاض ما أنت ترى ذا جود إدات كبوك ستي والله بقول يلحن يشن قف ولا ليال ما أنت هذا أفر ستان إله إذن كيس بنادر وحلاقة هلا ما أنت سد هذا وجا شرتين بلي أوري مارش iyo abril iyo bilowga hore meeyo dhan banaadir hada jir aad u badnaa jirtay hada waxa ku soo xusinaysa soo socota waa Soomaaliland halkaas waxay cadeynaysa iyo gobolada kale wali ma hayno oo halkaan kuma jirto hada geeridi ka dhacday bisalba cadaada laga sheego kale kuma jirto halkaan sababtoo ah ma cadeyn karo inuu aha COVID-19 iyo kale laakiin hada waxa ogtiin maanta gurmad xoog laha baxay gurmadkaas wuxuu wadaa baaritaan uu soo sameyn doona wixii ka soo baxay kadib halkaas cadaadeen laakiin galmudug waligeed baa ku jirto leenka kama maqneyn taas waa qodobka jira qodobka kale aan rabaa inaan ku daro waxay tahay hada cudurkii xamar baa la yiri waxa laga cararay xamar cudur baa ka dilaa laga cararo waxay keentay cararidii inay goboleed uu gaaray oo goboleed maanta uu si fiican u hayo kaysaskiina badan yihiin waliba iyadoo wacyigelintuna aysan wali si fiican uga hirgelin laakiin waxaan rajaynaynaa wacyigelintu marka si fiican uga hirgasho oo ay dadku ay qaataan talada ay qaataan weeye waxa iimaan doonaan fiicnaanta ay gaari doonaan waxaad ogtihiin dadku haddii dhagaha ka furaystaan wacyigelinta haddii dhagaha laga furaysto yaa waxa iimaan doona in dad badan ay jiradaan oo dad badan cudurka uu ku dhacay ayaa iimaan doonta dad badan marka cudurka ku dhacana awoodda caafimaadka ee daryeelka caafimaadku waxaan cabsi ka qabnaa inay ka jawaabi weyso waxa soo dhan hadii marka wacyigelintu ay la qaadan waayo oo lagu dhaqmi waayo waxa iimaaneysa in dad badani uu cudurka ku dhaco haduu dad badan cudurka ku dhacana awood uma heli doonaan kaadirinta caafimaadka iyo goobaha caafimaadkuba inay dhammaan dadkaas ay qaabilaan oo wax u qabtaan oo awooddoodii ka badanaysaa marka qodobka jira waxa weeye wacyigelintu waa number 1 waa udub dhaxaadka cudurkan wax looga qaba karo haddii ayada la waayo haddaan sugno inuu dadka dhan ku soo dhaco waxaa halka iimaan doonta in awooddii daryeelka caafimaadku uu hoos u dhaco arrinkaas dhimashadu marka ay badato maanta waxaan milicsaday oo gadaal u milicsaday dhammaan dadkii dhintay ayaan gadaal u milicsaday waxa ku jirta dadkaas waxaa idin sheegaya 7 qof kaliya ayaa 40 sano ka yar 7 qof kaliya ayaa 40 sano ka yar inta kale waa dad konton jir iyo ka weyna hadda walaalayaal aan xusuusanno marka halku dhagii ahaa dhalinyarada ku wajahnaa ha dhalinyaradii ku wajahnaa oo ha dhalinyaradu ayagu difaacoodu waa fiican yahay war dhalinyaroy isjira cudurkii ha qaadin dhalinyarada weliba cudurka gobolkooda hadday neef qabaan hadday dhiigkar qabaan hadday sokor qabaan hadday TB qabaan waa ku dhici karaa iyaga laftigooda oo meel xun buu gaarsiin karaa oo dhalinyaro badan waxaan aragnay oo runta ilaa iyo 40 beri uu weli cudurka hayo waa haynaa hadaba waana dad dhalinyaro maxaa jira cuduradaas kale ay qabaan waa ku xun laakiin dadka waayeelka geysuhu ka garaacaya marka hadalkii aan xusuusanno ahaa dhalinyaro aadna isbadbaadi waalidkaana badbaadi ha noqon dilaaga daahsoon arrinkaas waxa cadeynaysaa maanta markaan gadaal un bilicsanay dadkii dhintay in 7 qof kali ay noqdeen dadka dhalinyarada ah laakiin inta kale waayeelin hadda marka waxaan rabnaa suwaajibna saaran maahan inaannu waayeelkeenna ya inaannu badbaadino waayeelkeennu waa waalidkeen waa aabe waa hooyo waa awoowe waa ayeeyo waa habaryar waa qaraabo ya waa dadkii wadankan uu ku dhisnaa oo waagi hore uu ku dhisnaa u soo halgamay waa dadka
dhaqaalaha duu jiro maanta iyo wanaag haduu jiro ilaahay kasoo ayaga loo tirinayo weeye waa markaa waajibna saaran dhalinyaradu waxaan ku codsanayaa mar kale inay xilka qaataan dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa walaalyaal cadwaana soo weeraray cadwigaana soo weeraray aan meel uga soo wada jeesano oo dhegihiina fura oo wacyigelinta ka imaanaysa kaadirinta caafimaadka iyo inta bulshada wax garata ka imaanaysa ya hala maqlo waa la yaabana haddaan la maqlin waa arkaynaa maanta raadkeedu meeshuu nageyn doono maalinba meel buu ka soo bixi doonaa maalin gobolkaasu ka soo bixi doonaa maalin deg buu ka soo bixi doonaa waxaa lagu soo sheegi doonaa intaas qof meel hebla ku dhimatay intaas neftiya ku dhegtay intaas xaggaa jirta maalin kasta markaa waa laga fiican yahay in meed la tiriyo allah u naxariisa intii dhimanaysa intuu mari karo waa maraya laakiin dadaalaa la yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati waxsunu inallaha yuxibbul muxsiniin waa aayad qur-aan weeye wareedhahay xadiisyadii aan xusuusanno hashaadana dabro ilaahayna tawakal hasheen dabrashadeedu waxay tahay inaanu gacmaha iska dhaqno inaanu afka maaska ku qaadanno inaanu kala fogaanno inaanu masaajikada daangelayno aan salligeenna anagu wadano musalleena wadano inaan gurigii kasoo weysaysano in meelaha musquulaha iyo lagu weysaysto o dhan la xiro in iskuulaadki waa xiran yihiin waa ogtihiin maxaa intaasoo diyaaradii waa xiran yihiin waa ogtihiin maxaa intaasoo dhan dhaqaalaha waxa dhaqaalaha iyo mustaqbalkii dhallinyarada la taabanaysa maxaa loo sameynayaa waxa loo sameynaya waxa weeye in la yareeyo faafitaanka cudurkan cudurkan walaal waxaan rabaa halkii qofi wuxuu gaarsiin karaa saddex qof halkii qofa saddex qof bal ku dir saddex halkii qofa saddex buu sii gaarsiinaya marka waa logarithmic progression koruu sii aadayaa ilaa uu annaga dhan na saameeyo marka waxaan codsanaynaa oo marsane ku celinayna waxa weeye dhegihiina fura wax maqla weliba dhallinyaradooy dadaal badan aalaydinka rabaa waxaa laydinka rabaa inay mas-uuliye qaadaan oo naftiinnan u qaadaan waalidkiinna u qaadaan qaranka u qaadaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu